ku jecel yahay wanaagiisa iyo ixtiraamkiisa waa helay hadduu ku jeclana ma helaysid wax la iskaga day karana ma ahan yani wax tusaale noqon karana ma ahan sababtoo ah qof hadaa dhahdid sida qofkan iyo qoftaan isku jecel yihiin aniga ii jeclaa ma ku jeclaan karaa waa may ma ku jeclaan kara sababtoo ah jaceylka waxa weeyaan qalbigu ka imaadaa qofka markuu uu ku jeclaado wanaagoo dhan uu ka imaanayaa xumaanoo dhanna way dhammaanaysaa laakiin jaceyl aa la iskaga daydaa iyo Zombie Apocalypse. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسو هذا يوتيوب جانال كيغا مقعيغا هني واي يوتيوب جانال كان داونيسان وهني اوفيشال فضلا هدا نوغو عصب تاي سبسكرايب لايك كومنت شير انت بنوغو قبا هدا نلا جوجتيني ادي ادا وماتسنتا هدا نوغو سو بيريسين كسو دوينينا dabcan gacmo furan iyo qalbi furan ku soo dhawaada dadka ugu cusub waxaa leeyahay soo dhawaada waa mahadsantihiin maadaama ay soo booqateen waa inii mahad celinayaa intii soo booqatay soo dadka ugu cusub waxaan ku dhiirigelinayaa inay subscribe ka iloobin like-na ay saaraan comment-na ay ka bixiyaan soo asxaabta barnaamijka maanta wada waxaa waaye barnaamij ay dadka ka hadlin badanaa khaasatan dadka YouTube ku jiro kama hadlaano maadaama niyadda iga jirto waxaan jeclaystay inaan ka hadlo idinka wixii fikirkiina ahna way la wadaagi kartiin commentiga ku soo qor please qof kasto daawado waxaan ka codsanayaa inuu ra'yigiisa inaan saxsana inaan qaldana inuu ii sheego si aan u ogaado ma fahanti soo asxaabta barnaamijka waxaa waaye YouTube-ka qofka markuu furanayo hubbigiisa u furtaa mise familkiisa dartiis mise inuu jecel yahay oo xiiseenayo hortaas inaa kasoo jawaabtiin aan iga rajeynayaa gabadha markay YouTube furato ay rabto inay soo gasho uu hubbigeeda yahay maxaa keenay inay yacni kusoo lifaaqdo familkeeda sida inay caruurteeda soo geliso inay odageeda soo geliso hadduu nin yahan inuu xaaskiisa soo geliyo ubadkiisa uu soo geliyo maxaa yacni loo sameeyaa saas tan kaleeto maalmahan waxaa maqlaa YouTube-ka wuxuu ku shidmayaa lamaane taas idinkaada aaminsan tihiin commentiga kasoo dhiibta ani ahaan ma aaminsani sababtoo ah qofka YouTube kale asaa shidan karo asaa wax samayn karo sababtoo ah lamaano markaad tihiin oo soo fadhiistiin wax yacni oo dadka faa'iido u leh hadaa ka sheekeynaysiin waa yacni laga yaabaa inuu yacni uu fiican yahay laakiin badanaa YouTuberada isqabo oo yacni familka oo soo galo waa aragteen badanaa waxay ka sheekeeyaan jaceylkooda si isku guursadeen si isku jeclaadeen meesha isku arkeen waxyaabahaasay ka sheekeeyaan iyo yacni waxay hadda sameeyaan so أنا waxaan dhihi karaa familka markuu yacni uu yacni isqabo waxay sameeyeen waxaa waaye wax oo private wax u qarsoon waaye yacni ma aha in dadka la wadaagaan sababtoo ma fiicno tan kaleeto taas waxaaba yacni kasii daranba inuu familki uu yacni ku dhiirado waxyaabaha qaar oo yacni oo laga xishoon jiray sidii waagii horeeto sida xaaskayga uur leedahay nin ku faanaa inta soo fadhiisanayo xaaskaaga dee uur leedahay alxamdu shukr rabbil caalamiin dheh dadaa la asan dadaa ilma la-aan qarso soo marka farxadaada waa la qarsadaa haddii aa qoftaada iyo adiga isjeceshiin jecelkiin inaad ka sheekaysiin inta soo fadhiistiin maxay toy yacni noloshiina ka sheekaysiin waxaa u arkaa khalad sababtoo familka wixooda qarsoon wax uga fiican mala sababtoo bili-aadan waxaa jiro yacni farxad haysanin yacni inay ishooda niigu dhacdo waa dhici kartaa sababtoo isha ilaaha sheega way jirtaa ma fahamteen marka inay kala saaraan waayo soomaalida waxaan inuu hubbigaaga yahay iyo inuu lifekaaga yahay haddii aa YouTube jeceshaa inaad soo gashid ay hubbigaaga tahay ma ahan inaad familkaaga kusoo lifaaqdid sababtoo dhibaato waaweynaa kaaga imaan karto waxaa laga yaabaa inaa yacni il ka qaadid waxaa laga yaabaa inaa waxyaabo kaleed ka qaadid yacni meelaha daldalooladiina in la arko inaa yacni ma fiicno ama jecelkiina in la arko oo wanaag bis aad soo gudbisiinaa dhici karto marka bili-aadan aad tihiin labadiin oo kala fogaa kartiin dhibaan iga dhex dhici karo ilkii caraba isku dhow way isqaniinaan dhibaan iga dhex dhici karo beri maxaan ila dhahayaa dadka isjecelaay dadka saan ahay maxaa ku dhacay maxaa yeelay bababa in la kala hari karin camal dadka yacni fariimo usoo dirayaan waxay leeyihiin ninkaa qaldanaa xumeeyey naagta ama naagtaa qaldanoo ninka xumeys yacni inta waxaas dhan ay imaan lahaayeen waxaad haddaa qaas ka dhigatid haddii aad farxad ku nooshahay iyo haddii aad murug ku nooshahay waxaa ku nooshaaba inaad qarsatida kuu fiican YouTube-kana aad la yimaadid waxyaabaha adi aad jeceshahay inaad soo bandhigtid oo inaad ka hadashid aad rabtid ma fahanti inay dadka isdhahaan la rabaa faraxtin may ku dhool yihiin mise murugay ku dhool yihiin yacni isdhahaan ma fahanteen sababtoo waxaaga inaad baranka ka dhigtid aa fiican markaas yacni xiise yeelanaysaa ma fahanteen marka adi ahaan waxaaga hadday ku qarsan yihiin hadday wax kasta kugu dhacaan yacni
qofku soo qaadqaadayo ama ku soo xasuusinayo ma lahan. laakiin hadda dadka caanka waa aragteen oo lamaanayaasha ay isjeclaay markay kala tagaan waa aragteen social media dhan ayagaa la wadwadaa, ma fahanteen? waxaa leeyahay lamaanaha way kala tageen, hebelaa qaldana, hebelaa saxsaneed, wax fiicanna ma fahanta. noloshaada markay braankii oo kaleeto tahay ee qarsan tahay ee kaamiro qarsoon ee kuu tahay waa yacni horumar ay gaaraysaa. yacni familkaaga markaa burburaayo hadduu kaa burburane yacni niyad jabka lama kulmaysidoo bulshadii waxba may ka ogeyn noloshaada, ma fahanti? familkaaga inaad social media soo dhigin, qaasatan youtube aa ka hadlaynaa sababtoo yacni meelaha qaar waad dhigi kartaa sida snapchat oo kaleeto 24 saac ku jira uu kaa baxaya wax weyn ma fahanti. so laakiin youtube weligaa ma ka baxaya meeshii ku jiraayo, waa la isku dhacay. haddii la isku dhacana waxaa kusii qasban tahay youtube-kii fiidiyoyaasha ku jira inaad saarto. maxaa isku khasaarane? yacni waa la isku dhici karaa, bili-aadanaa leeyahay, maxaa la iskugu dhac ma dhehayno, laakiin adiga waxaaga inay gooni ku noqdaan fiican. ani ahaan way ila qurux badan tahay inuu qofka yacni hubbigiisa iyo wuxuu jecel yahay uu kusoo gudbiyo. youtube waa hubbi, qofka dadka kale se u isticmaalaan ma ogi, ani laakiin hubbigayga waay inaa familkayga soo geliyo, inaa waxyaabo kale soo geliyo ma rabi. nolosheeda inaan soo geliyo oo nolosheeda ka sheekeeyo ma rabo. qofka haddii uu yacni afkaar ku jirto oo wax inuu sheego uu rabo, haddii guri nadaafad uu ku jiro, haddii cunno karinaayo, yacni qof kastoo xirfaduu yaqaano inuu kusoo gudbiyo ila fiican, ma fahanti? haddaa familkaaga soo gudbisid oo dhahdid aniga si hebel waxaas jeclaana waa hore sanad hebel ilmaa noo dhashay sanadkaas hadda uuraan leeyahay, yacni dadka wax faa'iida uguma jirto, ma fahamteen? dadka daawadayaasha faa'iida ma ugu jirto waa may. ilmaha dhalay aday faa'iido ku yihiin, maxay eetoy ninkaaga aduu faa'iido ku yahay, hadduu ku jecel yahay aday faa'iido ku tahay, dadka faa'iido uma lahan, ma fahamti? yacni waxaa la iskaga dayanaa iyo jecel maa la iskaga daydaa. jaceylka ku dayasho ma ahan, waa qalbigu kasoo go-a. qofka markuu ku jecel yahay wanaagiisa iyo ixtiraamkiisa waa helay. hadduu ku jeclayna ma helaysid. wax la iskaga daya karana ma ahan, yacni wax tusaale noqon karana ma ahan. sababtoo qof haddaa dhahdid sida qofkan iyo qoftaan ay isku jecel yihiin aniga ii jeclaa makuu jeclaan karaa? waa may, makuu jeclaan kara. sababtoo jaceylka waxaa weeyaan qalbigu ka imaadaa. qofka markuu uu ku jeclaado wanaagoo dhan uu ka imaanayaa, xumaanoo dhanna way dhammaanaysaa. laakiin jaceyl aa la iskaga daydaa iyo dad badana aragteen oo usoo fadhideen waa ogtihiin oo isjeclaay halkaan aan kala socon jirnay, taageeri jirnay, haddana kala tagay oo keli ku nool, ma fahamteen? marka maxaa loo kala taga ma dheheyno, weligeeda la kala tagaa, ma fahamte? furiinna dhib ma lahan, ceebna ma lahan, ma fahmosiin? laakiin waxaa dhib inaa yacni qofkii shalay soo gudbisay inuu adduunka qofka uu wanaagsan yahay, haddana hadda oo yacni xumaan ay ku dhammaato sheekada. marka inaa ka aamustida kuu fiican. haddii uu jaceylkaaga kuu joogo alxamdulilah, haddii uu kaa dhammaado jaceylku wuu dhammaan karaa alxamdulilah, waa kasii soconay. laakiin social media soo dhigaa waa lagu wadwadaa, sasaa lagu wareejinaa, ma fahanteen? hadda anoo kaleeto anaa furta youtube, cidna ima furin, anaa furta alxamdulilah, anaa soo galo. familkayga ma rabo inaan soo geliyo. maxaa usoo geliyaa? ma soo gelinayo. waxaan usoo gelinaya waxaan anaa jecel anaa wato, ma fahamteen? laakiin familkaaga kusoo lifaaqa oo balaayo iyo adduun isku walaaq, hadhowda dhibka kaa raacane dee aday kuu taala, ma fahamtay? hadda horta youtube-ka uu kusoo bateen lamaanayaasha, maasha allah, ilaahay isku barakeeyaan leeyahay. yacni aniga kama xumin, laakiin lamaano kasto yacni beri u ka shalaynaya. hadda waxaa aragteen dad badan oo yacni se isku jeclaayeen yacni aadan aamini karin oo dhahaysay waa maasha allah dadka way jecel yihiin. dadka markaa kala tagtiin waxaanay dhahayaan wixii hore ay noo sheegayeen waa been. maxay u dhahayaan adiga marka hore jaceylka usoo gelisay, jaceylkaas unbay arkaayeen. waxayba u maleeyaanba jaceylka inuu dhammaanin, in la iskhilaafi karin. marka waa la kala dhamaan karaa, wax weyn ma fahamto? familka unbaa kala goyn, sida hooyada iyo caruurteeda iyo aabaa iyo caruurtiisa kalama go-aan. laakiin nin inaag way kala go'i karaan, waana la kala hari karaa, ma fahamteen? ilaahay furiino uu keenay. ilaahay furiin muxuu u keenay? xaq ugu dambeeya waayo. qofka haddii la isfahmi waayo in lagu kala dhamaado. asxaabay idinkana fikirkiin ila soo wadaaga. hadday fiican tahay in familka yacni lala wadaago bulshada, wax walbo yacni kusoo kordho waxay rabaan aada in lala soo wadaago, iyo in yacni lala soo wadaagin oo macnaha qofkii youtube-kiisa asiga shito, asaga wuxuu rabo soo gashto. keebaa fiican is dhigi kartiin commentiga kusoo qoro ra'yigiina. ani ra'yigayga ma ila fiicno in familka yacni lagu soo lifaaqo qofka youtube-ka uu furto. sida anoo kale aniga familkayga inaan kusoo lifaaqo ma jeceli. anaa furta youtube-ka waa hubbigayga,
waxaan kusoo gudbin karo oo ani karaankayga aan aawoodo unbaa kusoo gudbinaya ma fahanta laakiin shacabka ugama raadinayo inay yacni taageeraan inaa familkayga soo geliyo ani taageera anaa meeshaan fadhiye maxaa famil run haddii laisku sheegayo waa mugtahay marka asxaabta kule intaasa ka hadlayay fikirkaygana waaye fikirkiina hoos kusoo qoro muhiimu noo yahay unukale waayno walaashii le waa ma fahanteen haka iloobinina subscribe-ka like-ga commentiga insha allah waxaan iga tegayaa videogan videogiis xiig intaa ku kulmeyna sidaas iyo nabadgelyo bye bye